محمود علي سليمان رماح برا سابقا قبل كتوك دير وتلفيشة كيستار هركيسة كل هادلي ايا عد دير كيغ ديريي عبار تكا تاغن قيبا كاميدا قبل كتوك دير ساسو يتهينا قدوميه وحاو اماتو شوغا توري قدقا بارها قد قبل كتاك هاقو رمو حماري سهل كي وعد كي كليل بينو قلي إلهي وحن كرتشينينا إنو لخصو روبي نوغوشو إلهي نم عجيسون بينا قاري كرتا وحويان رنتي وحنادي يا دوهم بليني قد دهير قران إيا تهير قبل بد دال بدن باي سماينيان هيا دب بدن باي هدن نويمي ويونسف كمي تهي ووسو قرمدي إناي وحياباها اللي باتدا أي كيانان أباروه وحكا قبطان إياقا إيا كوا كلا بدن بنا وحن رنتي وصميني حديد إيا وضشقين في عمان نغادا حيسا lixiyo konton tuulo ayay imika ka howlgelayaan oo ka mid ah gobolka laakiin xaaladdu aad iyo aad bay runtii culus tahay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa muddooyinkii u dambeeyay cabasho xoogan ka muujinaya caruurtooda oo laga kaxaysanayo barasaabka ayaa weydiiyay arrintaasi waxay wax uga qaban laayihiin wararkaasi wax badan bay isugu jireen waxa ka mid ah hablo yar yar oo qaar kood la xaday oo ay arday ahaayeen laakiin aanu ogaanay waxa loo kaxaysanayay inay taariib ahayd waxa kaloo jirta dad ku dhuumanaya hablo laftigoodu aan hagaagsanayn oo markay dhaxaan habeenkii reerkoodu waayo marmar siiya samaynayana waanu ka helay laakiin waxa ugu badan ee jira waa taariib annagu maanaan arag cid beer lagala baxay cid kaliya lagala baxayo qof walibana wuxuu ka odhanayaa irbad baa laygu mudayay irbadaasina waxaan sal iyo raad toona lahayn ayaanu arkaa wuxuun bay la mid tahay biyaha laygu shubayo gabadh baan raacaydana inay tahay ruwaayad dan gaara dadna kaleeyahay iyo ashkhaas ku qarinaya khaladaad ay ku jireen hawba taan waliba habluhuye waxaa jirta halkan waa digi ogaaye la yidhi xanjaa guri lagu dhajinayaayo dhalaalayo deedna u gubanaya tii uun baan u arkaa buunbuuninta badan ee la buunbuuninayo laakiin way jirtaa dad taariib loo kaxaystay oo waa taqaanaa welinimada la kaxaysan jiray hablo taariib loo kaxaynayo marka wixii fashilaana dee marmarsiyaa la doonaya wararka naga soo gaaray deegaankii waxay sheegeen in sidii lagu doortay aanad xafiiskii tegin halkii magaalada balka waran wararka waa been iyo aan sal iyo raad toona lahayn waxa weeyaan wiigii ugu dambeeyeen xanuunsanayay mooyaane maalin aan xafiiska ka maqanahay ama aanan howl shaqo ugu maqlayn runtii ma jirto waana dacaayaadka raqiiska soomaad garan ee weliba yaryarkiinu aan idhi warabaar baa lagu jiraayo wararkan iyo waxaan inaga daaya ay fidinayaan manayihiin in xafiiskiisa laga waayi karo laakiin halkan intaan joogana gobolku maan u maqanahay markaan gobolkii joogana waan gutaa waajibkayga iminkana howlo qaran baan u nimi waad igi ogaa dorhad shirki ugu dambeeyaanu ka soo baxnay maantana waan baxaya batri koosaar maxamuud talafiishanka caalamiga star hargeysa